السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دونيدان بساسين بدن ايا صوم مرتي، لكن أشرف مروان وحو كمدها بساسين تي اقول لياك بدنا تاريخ ذا وانين مساري اه ودن كيسا مصر وحو كدور بذي هنتل عقيد او دن كنتن إلا بقول كن او دولار وقت كستا حكمهم او إسرائيل اقييو وبساس قيامي ودن كيسا مصر إسرائيل نا أي كفانتو يو قبي متقانا بساس كاني وحاو قبي مدحويني حلقا مصر إي جمال عبد الناصر قبد ليسا عجيب صدقي كمحشون ددكي سينا كمحشون إلهينا كمحشون سرت أوهلو هيرات أم هويناتي وحاو أقود بنجري ودنك إسرائيل إساقو كبدلنيا العق آدي آدو بضن وحاو أقود بيي سيرو إسرائيل بدبادي سي ودن كيسان قول درو أي تاريخ ذو حسيس أوكنتي إنت أن موضوع أنا بلابن ليك تاذا أيان نقدمن فضلا موقال كان أن قارسين أغيران شن كن أولي كنا صوبير كنا الكينا حقباهية أذيقو سبسكريب تابنيا حرير كإساق أي إسرائيل وحاو كبلاب مي مرؤو جوغي ودن كإنجريس كا قار أهان عاسو مدى لندن ayaa waxaa looga yeeray safaarada Israa'il halkaasoo loogu soo bandhigay in sirro muhiim ah u keeno iyaguna ay siiyaan lacag aad iyo aad u badan sababaha ay ku doorteen waxaa kamid ah in Marwan uu ahaa qof maskax badan oo waliba kamid ah kuwa ugu dhow madaxweyne Jamal Abdel Nasser maadaama uu qabay gabadha madaxweynaha waddanka Masar Ashraf Marwan هذا البدن كما كان سو جيزين تاس وحاو نسو دوييي إن او كمد نقضو بساسين تي بدنا اي موساد او شقين جري إن كستو هشيسي اي قرالة اي كالقرتين لكن مركز تا إسرائيل ويكت تحدريسي سببتو اه وحا اي كبقايين إن او لبوجيلة كن نقضو إساقو اول بودن كيس خيامي او لبوجيلة كأه حلقا وحا سعذي dagaalkii carabta iyo Israa'il oo bariga dhexe xaalad dagaal ayuu ku jiray Suuriya iyo Masar waxa ay go'aansadeen in Israa'il ay dagaal ku qaadaan sanadkii 1973 waxa uu go'aankoodu ahaa in ay Israa'il ka ciribtaraan dhulka sharfaysan ee Qudus laakiin yaa Israa'il badbaadiye ma taqaana waxa badbaadiyay Ashraf Marwan markii 24 saac ay ka harsanayd duulaanka Israa'il lagu soo qaadi lahaa ayaa Marwan oo xogtaas hayay waxa uu Israa'il u sheegay in lagu soo wajahan yahay 24 saac kadib xilli ay Israa'il ahayd warmoog aanan ogeyn in dagaal lagu soo hayo ugu dambeyntii dagaalkaas waxa ay guushu raacday Israa'il Ilaahay ka sokow waxa ay ku badbaadeen sirtii uu Ashraf Marwan u soo gudbiyay inkastoo Israa'il ay ka warhaysay in Masar iyo Suuriya ay mar un ku soo duuli doonaan laakiin aysan garanayn xilliga ay duulaanka ku soo qaadayaan Israa'il kalsoonidii yareed ee Ashraf Marwan u haysay ayaa sii siyaaday kadib markii uu xogtan u keenay iyaga oo ku abaalmariyay in ka badan 100,000 oo dollar si mar walba uu u dadaalo uguna soo gudbiyo xugo qiimo leh waxaa jiray qoraa u dhashay waddanka Israa'il oo buu ka qoray basaaskan reer Masar ee Ashraf Marwan buugiisa marka aad akhrisid waxaad arkaysaa in qoraagani uu su'aalo badan isku weydiinayo qoraagan magaciisa waxaa la yiraahdaa Bar Joseph waxa uu ammaan kala dul dhacay Ashraf Marwan isaga oo ku tilmaamay libaax ay Israa'il ku faanto qoraaga su'aalaha uu isku weydiinayo buugiisa waxaa ka mid ah muxuu ugu soo gudbiyay markii weerarka uu ka harsanaa 24 saac oo kaliya oo uu ugu soo gudbin waayay maalmo ama usbuucyo ka hor inta aysan weerarka soo qaadin qoraagu waxa uu leeyahay Ashraf Marwan haban badbaadiye laakiin waxaan ka dareemayaa in uu xoogaa yara jeclaa waddankiisa Masar laakiin arinta jiirta waxa weeye in qolyaha sirdoonka reer Masar aysan Ashraf Marwan wax xog ah aysan siin maadaama uu aad ugu dhowaa madaxweyne Jamal Abdel Nasser walow uu tuhun jiro oo ay ka baqayeen in uu noqdo basaas laba wajiile ah sida uu ahaaba daawade
انتي سنو اياد اسليذا هاي اشرف مروان وا اوشاقيني اسرائيل وحو اشرف مروان اسرائيل اوشاقيني يي مدكو صدن سنو صدن سنو ايو دل كيس خيام يي صدن سنو ايو ديغ دد كيس كبدلن يي لعق صدن سنو ايو كفر حين يي عذوغ الهي اسرائيل ما دام اي دولك مسلمين تحوك كدكتي اشرف مروان هوشان بساس نمو وحو صوب بلابي سند كي كون سغال بقل اي تضباطن كي وح اينا سو افجرانتي sanadkii 1998 2007 Ashraf Marwan ayaa waxa uu ka soo dhacay dabaq uu ka deganaa magaalada London ilaa hadda lama yaqaan cid ka soo tuurtay si kasta oo baaritaan loogu sameeyay hadaba daawade yaad is leedahay dabaq waa uu ka soo tuuray ma isaga ka soo dhacay ma Israa'il ayaa ka soo tuurtay mise cid kale ka soo tuurtay جواب تاذا قيبت كمن تيغا نوغو قر هانا إلوبين إن آد موقال كان لايك سارتيد كنا سوى بيرتي كنال كينا حق باهية آذيغو سبسكريب تابانايا